digmiiratada umula dooxatada ciyaalkii dhameeyay raashinkii ka gubaya waxaan u sheegay inaanu haddaanu nahay haweenka soomaaliyeed aanu god walba ugu galayno waa markii labaad ee ururka haweenka soomaaliyeed ay deeq gaarsiiyaan cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah cisbitaalada ahmiyadda weyn u leh dalka ayna ku jiraan dhaawacyo kala duwan oo waxyeelo ka soo gaadhay howlgallada ka dhanka kooxda nabadiidka ee al-shabaab kana soconaya qaar ka mid a gobollada dalka ururka haweenka soomaaliyeed oo qayb ka qaadanaya dagaalka ay ciidamada dowladda soomaaliya iyo shacabka iskaashanaya ay kula jiraan kooxda nabadiidka ee al-shabaab ayaa ballan qaaday inay mar kasta ciidamada qalabka sida ay la shaqayn doonaan waxay u soo baxeen haweenka soomaaliyeed waxay u soo baxeen haweenka soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada xataa aan tagno goobaha dagaalka ma ahan inaan halkan kaliya joogno haddii noogala baahdo furuntida inaan tagno oon meel walba aan ka qayb galno oon taliyayaasha la soconno ilaahay ha ku guuleeyo inta hor istaagga ku socoto ciidamada qalabka sidato ugu horeeyo ran ciidamada qalabka sida ee meel walba ka dagaalamaya kuwa macawisleyda dhiigmiiratada umula dooxatada meel walba caruurii dhammeeyey ciyaalkii dhammeeyey raashinkii ka gubaya ceelashii ka duminaya ka qarxinaya ee halkaa dadka dhuunta u galay waxaan u sheegay inaanu haddaanu nahay haweenka soomaaliyeed aanu god walba ugu galayno god walba inaanu ugu galayno gudoomiyaha ururka haweenka soomaaliyeed batuulo sheekh axmed gaballe oo ururka haweenka soomaaliyeed hogaaminaysay ayaa sheegtay in haweenweynaha soomaaliyeed oo isku duuban ay ciidamada garab taagan yihiin goob kasta iyo geed kastana ay ku booqan doonaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda nabadiidka al-shabaab inta ciidanka soomaaliya uu ka xoreynayo gumaysiga argagixisada soomaaliya sidan ayaan u taagnaanaynaa waxaa sidoo kale isqoraaya gabdho soomaaliyeed oo dhallinyaro ah iyo waayeel anigoo kale ah oo raba xataa inay tagaan furuntiga oo ay ciidanka ka barbar dagaalamaan sababtoo ah gabdhihii hore ee waaweynaa ee soomaaliya waxay qabaan tababar ciidan annagoo dhan waana la tababaray waxaan ku tababarnay dugsiga xalane markii dugsiga sare laga baxo gabar kasta iyo wiil kastoo soomaali ah wuxuu qaadan jiray tababar ciidan taasoo loogu talagalay maalinta loo baahdo inuu dalkiisa ku daafaco sidaa awgeed xoogaa dhallinyarada cuslaato anigu aan ka mid ahay iyo kuwa dhallinyarada hadda maaragtay dhallinyarada ah intuba digaar waxay gabdhuhu u yihiin inaysan ku ekaan oo keliya inay barbar istaagaan taageero ee ay ku barbar istaagaan awooddooda nafeed iyo wixii ay ka qaban karaan furuntiga cadowguna waa galbaday maanta meesha la gaarsiiyeyna taariikhda weli laguma arag waxaana rajaynaynaa sidaa in loogu sii wado taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka jeneraal cabaas aamiin cali oo ururka haweenka soomaaliyeed ka guddoomay deeqdan ay ugu taleen galeen ciidamada dhaawacu ka soo gaadhay farumaha ay dagaalka kula jiraan kooxda nabadiidka ee al-shabaab ayaa si weyn ugu mahad celiya haweenka soomaaliyeed kuna tilmaamay halgamayaal mar kastana garab taagan ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed sidaa mataqaana ay walaalaheen ku soo dhaawacmay dagaaladii aad u soo xusteen aad u xasuusateen aad u qiimayseen waxbixin keliya qasab maaha booqashada ayaa wax weyn ah booqashada keliya wax weyn ah ayadoo wax la bixiyay si dhaafe maantana waxbaad keenteen daraad waxbaad keenteen waxa waaye meeshaad ka soo qaadeen wax kheyr qaba alla idin soo geliyo